data dad ka xawan jiray maanta waxa soo saaray taxaw ku xubnaa macaan si loo soo bisto qaxwaha saaxib sidaan loo soo bistaa skeelan waxaan la wadaa kasaab yaa ha kulladan ha falfalan dadarra noqdan kafeegan waxa way waa bunki oo sidiisi ah oo aan ma taqaanaa waxba laga bedelin marka bacda tartiib uga fureysa baalkana lagu shiidaa waxaa dhaqtar weeye adigaa shiidanaysid dee in kugu filan laba koob ilaa saddex koob oo kale iska shiido rabaa inuu noqdo hal mar laakiin hal mar shiidenafalaata maqaayad laga cabiyo waxaa iska dhaaf saaxiib annaga waxaan ku leenahay baalka waa kana haddaa carabtiisa arto ayaabaysa falaata maqaayad laga cabiyo waxaa iska dhaaf saaxiib annaga waxaan ku leenahay baalka waa kana haddaa carabtiisa arto ayaabaysa halkaasa ku shubaysaa biyihii oo karkaraad ku daraysaa carafta qofka jeefaxta hurdadoo ka kacaya dariska toosa kabacno waaye kanaa ku xiraysaa waa filterkii oo baalka qashirka dhowti ka celin lahaa saasaa u saaraysaa ilaa saddex daqiiqa sugaysa reg oo laga soo tuuray koobkii qaxwaha ahaa oo kaas dhadhac.